especially sawta qasadan soo qaata waxay tahay maadaama gabdho badan oo weliba gabdho Soomaaliyeed ay ku nool yihiin nolosha gabadhaan miskiinta ah ee ku nooshahay oo weliba ugu sabraya maalintii gabar aan qasay ii soo dirsatay yani marka lagu leeyahay farheen uma siin saas camal waay ana waxaan isweydiiyay how ay ugu sabri kartaa qof dumar ah gabadhaas ay ku sabrayso war ninkaaga jeclaa oo adeex lugaha u dhaq baari u noqo istaaga duulo istaag fadhiisa haduu ku fadhiiso ma la diidana taas laakiin diintu ma qorto inaad isbahadishid dad kale moogta adeeda isbahadishi yaa ku karaameynaa cid ku rabta mal oo ku karaamaysahaysid bkaas adaaba karaamadaadiiba dhulka ku dhufsahaysid bee oo isbahadelaysid bas suma bahadelaanaysa war balkaalaya cibraha idiin naqatay hanoo bilaabato Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh isku soo noqod wanaagsan walaalada qaaliga waanu walaashiin hodane jalka adiga daawanaysaan wa jalka adiga barateen hodan online haddaad nagu cusubtahay daaw suudo gacan furan subscribe nagu dhiirigeli videogana like sara unba like for badan free maano kushuba liketa sara like for badan thank you so much waana mahadsantihiin wixii tale iyo tusaale yara ay aad qabtaan qaybta commentiga igula wadaaga waana idinkaga soo jawaabi doonaa biidnillaahi alkariim waana mahadsantihiin maanta maxaa inoo wadaa maanta waxaa inoo wadaa al-musaamax kareem because barnaamij waxay ku socotaa wiil iyo xaaskiisa yacni laba qof oo isqabta oo reer wadaagaysa oo nin iyo naagtiisa ah ayay ku socotaa qisadan waxay dhacday oo amase la soo bandhigay laba sano ka hor okay qisadan waxay ku socotaa wiil iyo gabarsa hore usoo sheegay wiil iyo xaaskiisa wiilku waxaa la yidhaahdaa awsam magaciisa saas ah gabadhan waxaa la yidhaahdaa magaceeda raxma awsam iyo raxma labadooduba masriyiin waay ku nool dalkaasi masar magaalada qaahiro weliba mantiqad la yidhaahdo shubra meesaas ah waa soo ilaabay almuhim wiilka ayaa markaa u yimaaday george qardaaxi because saa marmar badan aada ogtihiin barnaamijka dadka la socdo labada qof qof la yimaado oo yiraahdo dee qofkaasa raba inay la heshiisiisaan marka awsam mise wiilka oo dee gabadha qabay ayaa imaaday oo yiri waxaa rabaa inaad ila heshiisiisaan xaaskayga labadan qof waxay isqabeen ku dhawaad ku dhawaad sideed sannadood ayay isqabeen wiilku wuxuu jiraa 27 jir yacni wuxuuba guursaday isagoo 19 jir ah isagoo wiil yar ah ayuu guursaday kadib wuxuu yiri jacayl ayaan isku guursanay wiilku sida oo sheegay ba mise uu soo bandhigay wuxuu ka shaqeeyaa meel safaarad dalkaas ah safaaradaha jooga mid ka mid ah oo dee aduu lacag muxtaramuna wuu qaataa okay 27 jir ayaan ahay buu yidhi hadda ahaan rayna oon ka hadlaayo waxaanan isguursanay buu yidhi anagoo 17 jir miya 18 jir meelahaas ah yacni 8 sano waa la wada noolaa 1 sanana hadda markuu barnaamijka imaanaya 1 sana la sii kala maqnaa markaas waxayna qaysaa 9 sana la isqabaa 18 jirana la isku guursaday yacni ilmo yaryaray ba ahayn markaas okay wuxuu yiri xaaskayga waa jeclahay waa ixtiraamaa waa qadariya waxaan ka jeclahay ma lahan laakiin hal dhib ayaa aniga iyo xaaskayga nakala haysto dhibkaas wuxuu yahay yuu yiri in ay iga jeceshahay faamiligeeda yaabaay maho yani naagtaad hadday faamiligeeda kaa jeclaa of course weyba kaa jeclaanaysa oo faamiligeeda waa faamiligay ka dhalatay dadkay dhiigooda tahay waay dadkay ku abtirsata waay adi shalay ku baratay ama 5 sano ama 10 sano ama 20 sano kahor whatever naqato ta shalay ku baratay adeer macaan dadkan waa dadkii dhaleen soo koriyeen soo barbaariyeen nolosheeda inta ugu badneed ee la soo qaadatay yaa ilaahay yaqaan wuxuu yidhi dhibkan haysta waxay tahay number 1 buu yidhi faamiligeeda iiga jeceshahay number 2-na wuxuu yidhi faamiligeedu reerkayga ayay ila dhaqaan taas waxay ka dhigan tahay yacni aniga iyada yacni hadda aniga iyada kir iyo kac isdhahno faamiligeedu waa nagu dhex jiraan haddii aan aniga iyada isku kacno faamiligeedu waa nagu dhex jiraan haddaan iyadu isku xanaaqno faamiligeedu waa nagu dhex jiraan aniga iyadu haddii aan wax ka wada hadalno faamiligeedu waa og yihiin
taas amarka keentay wiil maal maalmaha ka mid ah ayaan shaqada anoo ka imaaday ayaan isku xanaaqnay buu yiri way ii jajawaabtay yacni hadal markaan hadlo iigu ii jajawaabaysay soo anigana inta xanaaqay buu yiri waan dilay aan bedilo ma xume buu yiri wiilkayga dambe hadda dhashay muddadan halkan sane iga maqantaa wiil dhashay buu yiri wiilkaygaas ayaa xaamiladiisa ahayd taas macnaheedu waxaa waaye ninkan wuxuu dilay xaaskiisoo xaamila ah markaan dilay kadib buu yiri yacni waxyar si xun ayaan u yara dilay buu yiri firiya waxyar si xun ayaa u yara dilay hadalka sadeere yacni basiidka looga dhigaayo loo fududay waxyar si yaroo xun ayaa u dilay kadib way iga duday ani dudma u aqaana ama way caroodisa u faantidbu way iga socotay buu yiri waxay u tagtay faabidigeeda maalinkii kadib telefon igama qabato ilama soo hadasho ima soo raadiso arageeda dhanbo ma aanan arag uyay soo hadda waxaan rabaa buu yiri in la iigu diro baaq oo deley heshiisiyo say iigu soo laabtaan ilmahayga iyo xaaskayga saddex caruurayna u haysaa okay wuxuu yiri waxaan ka rabaa keliya xaaska hadda intaanaan wada sheegaya dhan waa inta gabadha loo wicin ka hor barnaamijka jooji qadaaxi kow waa in mushkiladda loo soo bandhiga uu fahmaa kadibaa dadka loo wacaa mifahantay wuxuu yiri marka please waxaan rabaa hadda marka aan heshiino haddiiba ay dhacdatay dabcan ay ogolaatay heshiiska aan heshiino waxaan rabaa inay kala saarto faamiligeeda iyo aniga because aniga iyo faamiligeeda ayaaba iskaga dhex qasan wiirina kala saari kare laadahay waraabaha wixii ani adiga naga dhexeeya yuusan ogaani hooyadaayaysan ogaan walaaladaayaysan ogaan hadda aniga family aan leeyahay wiiro wiyo aabaya ii jooga familigeygu wax kama ogu yiri reerkayga iyo wixiina aniga xaaskaygana dhex maraayo laakiin annaga biyaha cadayn cabbayna xataa familigeedu waa ogyihiin okay wiiri haddaba jooji qardaaxi waxaan u waceyna raxmo saa ujeedaan daawaday raxmo waa loo wacay wayna timaaday barnaamijka kadib dabcan soo dhawow maxay marka lasoo dhawey kadibda sidii caadada eed wuxuu ku yiri aniga kuuma wacan run ahaantii laakiin qofaa ii kaa soo diro oo yacni magaceyga isticmaalo yiri qofkaas iigu wac barnaamijkana sidiisaba waa barnaamij lagu heshiisiinayo amase lagu midaynayo faabiliyada isku calool sameyn okay sidaa oo sheegay markiyaasaa lagu yidhi haddaba ma jeceshaa qofkii ku wacay inaa aragtid ha faduulay jirta bani aadanaa leeyahay markii shaashadda eeg lagu yiri waa ujeedin fadhiga ay ka kaada waxay tiri kan miyaa iigu wacday marka waxay tiri haddaanba ogaan lahaa ninkan inuu ii wacday wallaahi maanan imaadeyneyd laakiin ani adaa ku imaad kaas ugay okay please isdeji ani mi imaanino ahaa asaa maxaa garabdaa yidhi maba jooga stiidiyaha dhanbe fadhiiso anaad marti ii tahaysoo ii fadhiiso almuhim naagti waa fadhiisatay markaas ku tiri muujeedaay tiri an dhanaa jarayn oo dhiigaaba igu kacay tiri ninkan markaan araggiisa arkaybo dhiiga ayaa igu kacay ayay tiri okay waxay tiri waaya iigu yeertay ninkan ani araggiisana ma rabi la hadalkiisana ma rabi araggiisaaba idhibaa almuhim okay buu ku yidhi haddaba message ayuu kuu soo diray ma rabtaa inaad dhegeysatid waa qofkii ugu horreeyey barnaamijka tan iyo tii yidhaahdo war qofkaan ani message-kiisana ma rabi hay dhaafo wuxuu yidhi please aan ku aqriya okay dee sidii caadada aheed xaaskayga xabiibtideyda best friendideyda aheed waa ku jeclahay ma kaa ahaan kari qaladaan galay waa ogahay inaanan xaq u lahayn inaan gacan aan ku qaado laakiin dhibaatada aniga adina kale haysata keliya ayaa waxaa tahay in faamiligaadu ay nagu dhex jiraan taasna adiga ayaa yacni bedeli kartid oo toosin kartid marka please adigoo fiirinaya ilmaheena adigoo fiirinaya nolosheena adoo fiirinaya mustaqbalka ilmaheena waxaa kaa codsanaya inaa ixafisid oo aad yacni dee ma qaldami waa ilaahay waa qaldamay qoraalka waaye afkiisa kama dhigin weli waaye waa raalli noqo dhe xaaskaagaaba laga tuumi doonaa waa idin soo wada oo yari waa qaldamay raalli noqo eena iska kii cafi ilmaheena madaxooda igu cafi waana ku jecla mana kaa maarmi kadib ayadaa waxay tiri ma ogtaa horta wuxuu igu sameey muu kuu sheegay markaasuu yidhi haa gacan uu kuu qaaday war intaas waxaa ka daran ayay tiri ninkani waa anaani anaani af soomaali ahaan yani exactly meaningkiisa ma aqaani laakiin selfish waaye qofka naftiisa jecel yes qof naftiisa jecel yacni qofka naftiisa jecel waxaa hadaan tilmaam yaroo fudud kaa siiyo waa qofka kule
garb saartan anaygu fiican tahay, kan anaa leh, anaygu macdahay, anay si can can, yacni dadka waxay u quurin selfishka qona wax walba nafsadiisa u jecel ayaa lahaa anaaniga. Okay, waxa ku tiri anaani waa war isagu hadda waxa maskaxdiisa ku jirto ina anigu isagii faamiligiisa aan faamiligayga jecla, laakiin ani faamiligayga waa jeclahay, yes, laakiin asaaka jeclahay way ku qaldan tahay, ninkayga waa jeclahay haa laakiin faamiligayga kasii jeclahay, soma okay, because ninkan calafaa dhammaanka laakiin faamiligaaga calaf maa dhammaanayo, waa maya ilaa aad ka dhimata waxaa dhici karta hadda inaad jannada ku kulantaano, soo lama kala go-ay ma aho. Okay, waxay tii laakiin ani asaaga jeclahay. Okay, faamiligaygu kama seera, ilmihiisu kama seera ay tiri, war anoo ilmaha wax u suubinaayo wuxuu ileeyahay bay tiri, iska daa ilmo kaali kow ani waxaan isii, war ilmaha ñiñiniishka aan siina may ani isii, horta kow ilmuhu kama seera, faamiligaygu walaaladay uu kama seera, hooyaday uu kama seera, aabe uu kama seera, intaas waxaa ii dheeray tiri, qaylo wuu qaylina bahadalaa ii dheer, su-aalo kale bay tiri, meelaan oy dad joogaanaan fadhinaa ee tiri, wiigu qaylina ma rabo ay tiri, markuu asaga isaga rabo bay tiri, asagu wuxuu rabaa markuu uu qaaliyo inaan ani aamuso, inaan u jawaabo ma rabo. Okay, markaan ku yidhaha dadka horteedaan joognaa, please aamus, isdeji aamus, afkaaga hayso, dada anu aan ag joognaa, may uuba kasii daraa ay tiri, just yacni mar walba wuxuu rabaa inuu asaga qaaliyo uu daldalmo ani aan aamuso, ama dad horteeda ha ahaato ama keligeena ha ahaato, yani isagu wuxuuba taagaya tiri, war anigu waa hadlaa wixii rabaan suubina, wixii rabaan walaaqa, adigu maanfacaysa daawada bal adaan kuu dhiibe, please waxaasi maanfacaysa ma soconaysaa, ani hodan ahaanteeda ma soconayso, haddaa hada shid wixii qalad ah waa kuu sheega, wixii saxna waxaan ku leeyahay yes walaalkay waa saxsan tahay, sheegaas qalad waaye ma u noqonaayo, haddaa qaldantiin dawar waa qaldan tahay, diid ama do adeeg kuu taal waa qaldan tahay waay, maho waluu sheegay qofka qaladkiisa as, laakiin ma rabo. Okay, soo qaaday tiri, ilmihii aan cunto siin wuxuu ku leeyay ilmaha iska daa anaa baahi ahayse kaale kow ana cunto isi, adi maa ilma ah mise ayagaa ilma ah, ilmahan yacni wuy xinina aday challenge igula jirasa, intaas waxaa ii dheeray tiri, anoo wax walba ugu sabraayo, dhaqaale xumo ugu sabraayo, yacni bakhayl ma ahanay tiri, oo wuxuu haysto yacni gacantiisa waqti xaadirka wixii uu ku hayo anaa leh wuu isiinaya, laakiin yaxda dhaqaalihii ayadaaba iska mutawaadice oo ninkan dakhliga soo gala aayar adee saas tahay, igalama bakaylo waxaan rabu iyo qabanay, laakiin carabkiisa ayaa mutasallid ah, qaati bila aanba ka taaganay tiri saaxiibteen, marka mana rabi cafiskiisa, mana rabi soo noqoshadiisa, warkiisana ma rabi, idhaaf bala ku dhiibsatay. Markaasuu jojo qardaaxi ku yidhi, horta wuu ku qaldan yahay inuu ku taabto oo dee ninkaani dhiigaaga ma laha dhaqankaagu leh xaqna uma laha inuu gacan kuu qaado weliba special adoo xaamila ah. Markaasay ku tiri, war weligii ay tiri, kudhow 8 sano iyo sanadan kala maqanaa isqabnaa ay tiri, misabgu ii qaba weligii ima uusan odhanin bay tiri, waa qaldamay raalli noqo. Horta moogti asxaabe, qofka bini aadamka haduu qalad kaa galo, qaladku wax wal si walba u weyn yahay, qofka haduu kira walaal waa qaldamir aal noqo, meel aa u dhaafaysay malaa moogtahay, yacni marku qofku dhao walaal waa qaldamir aal noqo, adaa hadalkii aad sooday dhan uu kugu naqana, sababta maxaa suubinaya, waakin qofka wuxuu ku yidhi waa qaldamir aal noqo, intii u dhaafay meel u dhaaf adi waay, meel u mar ma aha, laakiin qofka haduuba soo taagnaada ka waraanin ma qaldamin, mana qaldamin yuus. Okay, waxay tiri hadda sow dadku ma joogaan haa, wir ha yiraahday tiri, waa qaldamay raalli noqo. Jojo qardaaxa ku yidhi, oo halaan dhana haaye tiri, wir ha dhaho ma dhahaaye tiri, war asoo dadku hortiisa dad meesha wada buuxaan oo igu qayliyay oo hadduu rabo gacan ii qaaday weligii ima dhihinay tiri, raalli noqo. Yani arano haw aanin dad horteeda kuugu qaylin karaa ani adi yani ninka reerka u dhaqaaya ani asaga markaan ay haqaayliyo wuxuu rabaa suubiyo gacan, inkastaba mamnuuc tahay number one horto, laakiin eesaasta xataa haqaayliyo oo maxweyn ma, laakiin dadku hortiisa calaamad gaduud waay, because dadku yani cadowga inay yihiinaa dhici karto, inay sadiiq yihiinaa dhici karto, laakiin sumcadda family ahaan xataa ma u wanaagsana inuu ninkaag dadka horteeda kuugu qaaliyo, soo ayna haduu dhacdo xataa lacala aa dhahdaa no, wax badanaan kaa yeela, wax kale waa kaa yeela,
لكن دادكو هرتيس إنا إيولا هذا الشيء هذا الحن نسا هذا اللي يرو قلدان حتى نسا بقيلا إيو مي ميالاي بكسو واتي جابوا ما انتا دا أقلاتي بروالو قوقو دا سو ماني قوقو ريسر عدين نداديد واي مي مكايالاي تاس مسوبين حقو مليد إنا داد هرتيد إيو باتيش إنا داد هرتيد قعني يوغ إنا داد هرتيد إيو قيلي لكن ما انتا دا يشبري يشبري دم بمي مكايالاي بكس وحو أقيا هاي إنا دان okay aku tahu soal gugur dah usha okay mereka sujud je kereta hiku itu berwaya he rale nak aku dah has kau, yani malah ada yang hubu hujung apa sujud je kereta he okay ujiri rale nak kuat dah, tapi hadi rale nak kuat ada an dah mahis betul ayo, yani mi ilai sini an dah rale nak kuat mahuma, tapi rale nak kuat mereka dah kiti mi ilai sini mereka sujud wal beruhi hado dah ayo an aragne hada leh rale nak kuat مركا سويلو اوكي موادا هارا لنوكو لكن سيدا ايضا شاقي سو وقايليا يسوا قايلا وحي قالد مركا عركواي مراركي قار انا اسعيلي فيليا يعني استيل حجو وطا مراركي قار انا اسعيلي ها لكن مروال بمسعيلين كريا يعني تسمعني ذو حاواي ما انت دا اسعيلي بري اسعيلي بردن بسعيلين كرواي هاركي يعني كبلاوا شاكذي مركا سويلي يعني حتى الشعب كيا كقصرين ويلادين ما هوا يمكن وفي يوم يا مركز كور بلورت الشيء كذا لان جوجي لا فو حس كذا لان رالنا قرح حس سوري رالنا قرح حس كذا مركز سوري أوكي وهذا هيا رالنا قو باقل دمي مركز إنه أحوقه هذي حس معهن أدو جاوي وكلا إن هدي عن كوجيل بجوكس هذي مسوا يعني أنا أودي كانت يعني أنا دوت هرتي السوفة ليستي وأحكى لما أهان وجعلان أذية كوخو سبعة ولو سعبية مركز جورج قرد عبد كل هل سنة دن لما داير الجملة دوت قبل ما أكون مقنعة محمد ولا ناقت هذا ورد كلمة ليستي المهم حيري مركز واسبدل عيا واستوسين دونا رير كي كانوا وجعل هاي إن حرالي نقطة سدي أيكو أكلاتي قبلي sababta qosadan special u soo qaatay waxay tahay kulay waan dhahalay ma life aan soo gala mana soo galay soo xalay life soo galay asxaabay dadkii soo jeeday ama dadka gadaalka daawadeenbo gabar Soomaaliyeed yani markii igu tiri ninkayga waxaas walaalay sameeyay maxaan sameeyay markii ay tahay caloosha ay hurdoonay yani how min midin sheega gabdhahayga caashaqa waliba ay idin kugu xiliyo بحد الهيلة ور نينكيغا تاي مدحا إيسانة تاي لغها غان رقا لغها غان شمنا حتى ما المدح دا سلمانا لغها شمنا يو قابل رني قادي رهدين كسو هذا نينكيغا لغها دي شمنا يسا محاو كسو هاد وار بكس ناك نينكيغا دي جعلوا ورالي قلن يسا زو سيجي دوا ها شمي ساجيك تاي هلا يفتو لكن إنو داد هورتيه دا قعان كوغو قادة إيو إنو داد كهورتيه دا كوغو قاية قايلية إيو إنو شو كوليغا إيو no way إنه قاعد كوه قادم وركيد إسكيب الدعوة ده another level بو، because نين كمان تكون أربعة حبره كبرينا هونوس حديدة إنه كبرين، because ما ندعب وايد أربعة دي بري بوكس ساكو حيقو بوكس كتير مجيدة كو هي تي مجيدة إن جورع كو حيقو صما، بس بعد الهيلينا إنت أساعد الكيد كوكو صو كوا يا كلي تي قادة تي كي تي كتكت وايد أنفع إسا إلى وقت قاعدة أول سنة وكم أصلا وقت قاعدة قالي قا ونقول أشيل هذا إنت كل محيدين كي تجايا في أمان الله.